السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيارته الشرف تله كحيران جانالكا بدان ميديا كسو دوا ده مركلة إيا برنامج كالي أو أسنا كو سابسان قيبها عافي ماتكا كاسي أو آن مانتا كيغاها لدونو سببها كينا عرو الاستاق إيو وحيابها لوغا هرتكي كرو عرو الاستاق أو أح لبات أي داد آد وبداني أي كعبانيان إيا دخاتير توح أي عديين إنو علامات النقن كرو حالات عافي ما درو إن كسته أو أيدتكو كوكرا دوانيهين إنتا جير إيه وقفكو مسقشة أما سوليغا وقليو مالينكي هادانا مركي سيقو دو قيميو العلز أحان تدواتكي هادي قفكا سدح جير وصحارا وفريستو سلا مركانا صحارا ديسو أيتاي ميد أدك أما قلالان ama uu mararka qaar ko dareemo in uu si dib ah uu ku soo dhaafayo waa calaamada lagu garan karo in qofkaasi calooshisa ay tahay mid taagan hadaba sababaha keena calool istaaga maxaa ay yihiin cillad ku timaado dhaqdhaqaaqa mindhicirada looga baahan yahay dhaqdhaqaaqa iyo ururka ay sameeyaan muruqyada iyo derbiyada mindhicirradu ayaa dhaqaajiya saxarada inta ay saxaradu dhex marayso mindhicirradu waxa ay mindhicirradu leeyihiin awood ay kaga nuugaan biyaha iyo macdanaha uu jirku u baahan yahay ee saxarada la socda haddaba haddii dhaqdhaqaaqaasi mindhicirradu uu yaraado ama uu joogsado waxa ay mindhicirradu noqonayaan in saxaradu ay muddo meel taagnaato taagnaantaasi badanina waxa ay sababaysaa in mindhicirradu ay ka nuugto biyo iyo macdano ka badan intii ay ka nuugi lahayd haddii ay saxaradu horay u dhaafayso sidaasi awgeed ay aad u adkaato saxaradu waana markaasi marka uu imaanayo calool istaaga waxa kale oo keeni kara qofka in uu ku yaryahay cunooyinka galka leh sida cunooyinka galka leh markii aynu leenahay waxa aynu ka hadleynaa cuntooyinkii dabiiciga ahaa sida mowrdida galleyda qamadiga iyo wixii la khalmaala waxa ay khubaradu ay sheegayaan in galka cuntadu uu saxaradu u sameeyo dhumac isla markaana uu mindhicirradu ku keeno dhaqdhaqaaq halka biyuhuna ay ka hortagayaan in saxaradu ay qalasho ama ay angagto hab nololeedka casriga ayaa isagana qayb ka ah in qofka calooshiisa ay istaagto hab nololeedka qofka oo noqdo mid caafimaad ahaan saxnayn ayaa isaguna ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keena calool istaaga tusaale ahaan qofka uu fadhigiisu badan yahay isla markaana aan helin jaanis ama waqti uu ku aado suuliga ama musqusha isla markaasina isaga oo inta uu fadhiyo isticmaalayo cuntooyinka aan galka aan lahayn sida biizaha beegarka iyo sandwichka burka waxyaalaha burka laga sameeyo intaasi oo dhan cunooyinkaasi dhammaantood aan galka lahayn waxa ay sababayaan in ay istaagaan calooshiisa waxaa kale oo iyadana meesha ku jirta in uu yaryahay qofka asaga ah biyo cabitaankiisa isaga oo ka cabsanaya in uu kaadi badani uu yeesho uusan waqtina uusan u helaynin uu ku galo musqusha taasina waxa ay sabab weyn ay ka qaadan kartaa in qofka ay istaagta calooshiisa midda kale waxaa loo baahan yahay in qofka uu iska raadiyo in uu galo musqusha waqtina uu ku qaato haddii aad dareento in saxaro aad dareensan tahay ama ay kusoo qabato si dhaqso ah ku aad suuliga ama musqusha waayo mindhicirradu waxa ay wadaan marka iyada ah shaqadoodii waqtina sii in aad ku jirto musqusha haddii aad si dhaqso ah aad kaga soo baxdo taasi waxay noqonaysaa in mindhicirradu ay joojiyaan shaqooyinkoogii caadiga ahaa oo ay kusoo saarayeen saxarada waxa kale oo iyaduna aan gelinaa dawooyinka iyagana caloosha jilciya ee loo isticmaalo kuwaasi oo ha noqdaan kiniini ama wax la mida dawooyinka caloosha jilciya ayaa waxa ay ka mid yihiin dawooyinka dunida maanta loogu isticmaalka badan yahay dadka badankoodna
ay ku dagmeen sida degdeg ah ee looga yaaba in ay dabadu ay qofku saxara uga keento, gaar ahaan dadka miisaanka dhimayo oo og in calool socodsiintu ay qayb ka qaadan karto dhimista miisaanka. Saxaradu waxa ay qayb ka qaadataa gubista hayda ama baruurta iyo dufanka jirka, laakiin cilmi ahaan waxaa la ogaaday in dawooyinka caloosha lagu jilciyo oo ay ka mid yihiin kuwa shaaha sida shaahan loo isticmaalo, kuwa budada ah, dareeraha, iyo kuwa kale oo kiniini iyo wixii la mid ah, in qofku uu si degdeg ah saxara oo keeni karaan, balse ceebtoodu ay tahay in aynan gubi karin dufanka ama baruurta ku jirta jirka. Waxa ay dawooyinkani si aan dabiici ahayn xoog u dhaqaajiyaan caloosha si ay saxaradu u dhaqaaqdo. Saasi awgeed, dawooyinkani markii muddo dheer la isticmaalo waxa ay qofka ay ku keeni karaan dhaawac, waayo meesha waxa ay ka saarayaan mindhicradii sida dabiiciga ahaa u shaqeynayay iyaga oo la qabsado saxaradan xoogga lagu soo saarayo, taasina ay sababto in qofka calooshiisa ay dhaqaaqi weydo muddo dheerna uu noqdo qof aan suuli ama mashquul aan gelin, ugu dambeenna sababto qofka isaga in uu galo qalliin. Haddaba waxaan kugula talin lahayn, intii aad isticmaali lahayd dabooyinka isaga ah, isticmaal dabooyinka dabiiciga sida dacarta iyo wixii la mid ah haddii ay suurtagal ku tahay, ama cunooyinka galka leh isticmaal kadibna biyo badan kadaba cab. Haddaba talooyinka guud ee la siinaya ayaa waxaa ka mid ah qofka inuu sameeyo jimicsi ama socod badan aroortii hore. Aroortii haddii aad cabto nus litir ama litir biyo ah kadibna aad socoto lugeyso ama aad gurigaada ku dhex soo socoto xoogaa ayar orodo, waxaa markiiba suurtagal ah in mataqaanaa calooshaadu ay sameyso dhaqaaq, kadibna halka iyada ah aad ku hesho wixii aad u baahneyd ee saxara ahaa ay ka timaado. Taa iyada haddii aad ku dadaashana wax badan ayaad ka faa'iideysaa. waxaa kale oo dhakhaatiirtu ay kula talinayaan qofka in uu bedelo cunooyinkii qofka uu isticmaali jiray. Haddii cunooyinka burka, briiska, baastada iyo wixii la mid ah haddii aad isticmaali jirtay, isku day in aad wax ka bedesho cunooyinka iyaga ah. Kadib waxaa kuu suurtagelayo in calooshaadu ay noqoto mid si maalinle ah u saxaroto. daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo koobaynaa barnaamijkii caafimaadka ee maanta aan kaga hadlaynay calool istaagga iyo waxa keeno iyo qaabka loo daweeyo. intaasi ayaan kusoo gabayn doonaa inta aan midkan mid lamid ku kulmeyno. waa anigoo ah Cukaas Sheekh Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. wixii fariin iyo aad qabtaan oo su-aal leh halka hoose inoogu reeba haddii eebbe idmo.